kulanti wanaagsan dhegaystayaal. Kuna soo dhawaada qaybtii shanaad ee sheekadii Ismadaanto oo aad kala socoteen idaacadda Daljir. Qaybtii afraad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo Xaaji Dhalandhool uu ku mashquulsan yahay sidii bulshada uu ku dhex nool yahay u noqon lahayd mid fadhiga ka kacda oo wax qabsata. Dhanka kale, Cadnaan waxa uu la kulmay saaxiibkii qaaska ah ee Muxsin, isagoo ay ka wada hadleen sidii Cadnaan uu u noqon lahaa mid qaata talada waalidka. War haye Muxsin saaxiib, see tahay? War waa fiican, iyo war xaaladaa ka waran. Aad baan u ladanaa, ka waran adiga xaaladaada. Maasha Allah, waa fiican alxamdulillah. Niyow maxaa wey, laakiin waxaan aad ku jirtay iyo odayga hadalkiisa maa maqashid niyow. Odaygan maskiinka ah oo 12 inta ka laha aad aragtay oo u shaqo tagaya maxaa la yiraahdaa Dilaal, iyo maaragtay baabuur iyo kala rara iyo maaragtay u shaqo tagaya, adigana saana ku jirtaa maxaa waan iyo maanta waa run tahay surwaalkii kabkab kala haa iyo waxba iska soo deysay. Muxsin saaxiibo, aniga waad ogtahay odaga horta qaylo raaxada iga qaaday, isbeddel samee buu yiri. Isbeddelku waan sameeyey, haddana ilaa hadda wuu sii qaylinaya. Aniga maxaa hadda stylekayga ka qaldan, maxaa iga qaldan? Ni odaa saaxiibka ah, bal hadda odaga hadda xataa wuu ku yaqaanay inta u tagta la hadal. Aniga waxaan iridda jaamacadda iga bixi, sidaan adoo ah jaamacadda kama bixinayo. Laakiin waxaan hadda fiiri, bal fiiri Justi Fanaanada aqabtaday cunug shan jir ah, xataa mixirta saaxiib, fiiri surwaalka meel ku joogo. Adiga dhanba hadda waxaad u egtahay qof maaragtay aan maaragtay waxbaba u dhowrnayn oo kaleeto. Fiiri tinta meesha u jiratay, okiyaali waxaa la arki jiray sanka la saarta, okiyaali hadda waa kana wuxuu ku saaran yahay sanka iyo furuuryaha dhexdooda. Maxay tahay san? May waxaan hadda waan ka baxay, waad aragtaa adiga hadda isbeddel samee buu yiri. Isbeddelki waan sameeyey aniga isaga hadda. Yacnii makro faariq awnaana ku socota miyaa? Isbeddel samee hadii lagu yiri fanaanada soo gashatay oo saddex jir qaataan, maxay tahay saaxiib san? Okay, adiga hadda maxaa igula talin lahayd? Maxaan sameeyey odagina qaylo iyo buuq iyo rafaad buu nafta iga qaaday. Saaxiib, run baan kuu sheegayaa, waxa aad ku jirto iyo nolosha familka wax isla ma aha. Aabbaha waa aragtay waxa uu ka soo shaqaynayo iyo waxa uu soo helayo daily food-kii aan ka badnayn. Adigana waxaa laga yaabaa waxa uu soo helo kala bar inaad ku bixiso tin iyo okiyaalo maaragtay aan loo baahnayn iyo qaabkaad u jaratay iyo sidaad u socotay iyo wax loo baahan yahay maaha. Waa inaad u fikirtaa qof maaragtay daily food-kiisa loo soo dhicinayo. Adiga laftigaaga intaas aad la egtahay waa hagaag, waa hagaag. Laakiin mid aan kaaga waramo qayladii adiga ugu soo qayliyay iyo tan haddii aan isku daro aniga soo wax reflection ma qaadayo, buuq iguma dhalanayo. Aniga just waxaan kuula hadlayaa saaxiibkay baa tahay. Waad ogtahay ilaa yaraanteenni baan maaragtay isku meel kusoo kornay, ilaa iyo iskoolkii dugsiga hoose dhexe sare, ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka aniga Justi waxaan kula mid ahay like your parents, waalidkaayo kalaan ahay. Marka waxaan wax kugu sheegayaa, waa daqnasho aan kaa daqanayo. Waa inaad waalidka adeecdaa, adiga laftigaaga xaaladaada wax ka bedeshaa. Noloshii odayga waa inaad odayga caawisaa. Markuu asaga u baxayo Dilaal, adiga waa inaad dhagax jabis u baxdaa. Xoogga micnihii waxay ku jirtaa in la wada shaqaysto, gelin soo shaqayso, gelinna waxbaro. Laakiin dhagax jibis adigana waa inaa u baxdaa. War aniga inaan waxbartaan rabo isaga inuu nasto, waa markaan aniga waxbarto waxbarashada aan dhameeyo ayuu isagu nasanaya. Laakiin aniga adiga iskuul waa isla dhiganaya, intaasaan isla dhiganayna ma galaaskan ku xuma aniga, mise waxbarashadan ku xuma? Waxbarasho kalaa ku jirtaa, waayahana waa dulduulna waa iska jira, waa isoo gaaray oo qofti dee aad garanaysid dee waagii aan maaragtay arrimahaas hadda waxaan rabaa inaan ka nasto, because buuqa guriga iga furan waxaa igu furan horta. Bal jaamacadda aan galno, markaan jaamacadda galno hadda eftaan semesterka waxaa waaye talo badan anaa ku haya. Waxaa waaye qorshayaasha waxaa la yiri waxaa lagu maahmahaa mamaad maxayd canjeera sida u kala sarreyso rootin akhyaarka miya ama aqaan wax saas oo kale la oran jira moogta canjeera sida u kala koreysa loo kala qaadaa rootin laakiin maamaha la yaab la wayta maamaha oo dhaqan galay oo ma aha. Laakiin haddana markaad si usifiiriso waxaa weeye waa wax macquul ah. Marka saaxiib, waxaa la rabaa marka hore waalidka inaad duca ka qaadato, then waxbarashadii meel ka gaarto, then markaa wixii ka dambeeya you can be actor. Laakiin hadda fiiri, hadda fiiri aniga hadda okay aanahay, wixii odagu sheegay dhan waa iska dhaafay. Waxaan rabaa odaga lafta in ay la tagto, adiga laftaada ay la tagto. Odaga qaabka lagu soo jiitaan kuu sheegaya, adiga hadda fanaanada antoor waxaa ka bilowdaa khamiis iyo cimaamad ka bilow. Khamiis soo gasho, cimaamad soo qaado, shantaada waqti salaada masaajidka asaga oga hormar. Marki la adimaba salaada adiga masaajidka ha kugu yimaadaba. Odaga waa ogtay maanta dhan igu arkaywaa isugu imaanayba. Ha Justi Fanaanada yartaa bixi khamiis iyo koofiyad iyo waxaa soo qaadataa, yah
een kitaabka soo qaado quraan yar akhriso adiga waxa way odagana waa ku jiraanaya waxa uu baa ku fuldanaya okay adiga laftaad ina guriga igu imaato raba een maal walba markuu leeyahay maani kaas oo kala ku dayatid ma ruuxsin oo kala ku dayatid saaxib aniga een just hada waalidkay een waa runahay hadda ana u ordaa waad aragtaa hadii laftigeega sidaan u mashquulsanahay dhididkii iyo waxa iga socda hadda howl baan ka soo baxay janis kale hadaan helo adiga daa dhagax jibisan ku irwaa ka xishoonaysa dhagax jibis waxa waa saaxib dhuruf baa jirta meel kasta waa la galaa waxa waaye xoogaabaad soo helaysa meeshan kun kun ku dar waxa waa lagu faa'iidaa marka aniga laftigeega hadda waalidkii waa u jeedaa dhididkii ka socda ayagii baan u socdaa ayagii waxa waaye intay ordi lahaayeen ayagaa nasiiyay waxaa iri nasta oo iska seexda aniga soo shaqaynaya marka saaxib habeenadan oo iga goosatay midda kale meel luuq ah waa howlo badan baa iska jira waad ogtahay waayaan ismaana wareysan adigu laftigaaga dee telefoonkaagina waxa waaye niyo I don't know in adigii markii markastaba waxba ku xiran aan fahmi way marka telefoonkan online ka dhig okay maxsan hay saaxib hay saaxib hay maalinta kadib adnan waxa uu la yimi isbeddel dhab ah taas oo kaliftay in ay heshiiyaan adnan iyo aabihi faarax gasle loona ogolaado jaamacadii uu codsaday abooyinow kii wiilaha warjaaga xir maxay la soo galay warjaaga xiir iyo maxay la soo galay tolo wasanka inuu bedelayna waan arkayayo isaga oo khamiis xidhan baan maanta masaajka ku arkay waa la idul khadar soo kordhay alla maxaa khayr soo kordhay maxaa khayr soo kordhay tolo ma ku wadi kulli baan jaamacadda inaan geeyo horta haddii uu dee ballanta ciyaalka haddii wax loo sheega lagagama baxee ballantii aan wada galay waxay ahayd haddii uu wasankan iyo naqshadan iyo baabkan uu bedelo uu sunnaha muujiyo inaan ana jaamacadda geeyo oonu huro maalka ilaan anu bele maalkayga siin maayo markii horebe waan u hurayaa jaamacaddaana geynaya maantana safka hore baan ku arkayo maanta waan ku farxay salaada markuu tukanayo waan ku farxay warwaabawaabaka warbaloran warabeabeseetahay alxamdulilah khayr iyo barwaaqe war maxaa shacni kaa muuqa alxamdulilah imaamadda iyo koofiyadda iyo saasunaha muuji hadda maanta jimcay ahayd aabe khudbadan aadnay khudbadaan aaday khayr allah ha ku siiyo aabe waan kuu duceeyo kowdhe maantana markaan safka hore kugu arkayay waan ku farcay farxad baa masaajidkii salaada intaad ku dareemaan hadda aabe isbeddel baa tiri isbeddel samee baa tiri waxyaabaha isbeddel samee an xataa saaxiibkay waan is aragnay muxsin waa is aragnay kulli inaan isbedelwaa is aragna wiilkaa ma ujeedaa wiilkaasi wadada dariiqa dhabta abu hayaa wiilkaa ma yahay aabe aabe dariiqa dhabta ah aabe saaxiibki ani dad xun anoo la socdo ma aragta adiga unbaa sidaada isaga ka qaylinaya maaha wesankii baad badeshee kuwayo ana waad raaci jirtay oo kuwan miskaa ka xidhna ah waad raaci jirtay haddaad bedeshay oo qiradii fiicnayd oo waasacaayd oo diinta islanidaamka fiican lagu gaari jiray oo aad jaamacaddaada ku helaysid haddaad dariiqeedii ku taagan tahay qoladii yooga ahaay oo labada geesood xiiri jiray oo surwaalku dabagelisku ka dhici jiray waxaa la rabaa kuwaafayna cunnaafayna daalimin dib haddaad ugu noqotid anigu waxaa ku noqon may aabe iska dhafaaabe aabe ma raba inaan dib ku xusuusiyo waxaasoo brogaraamyada akhaldan oo aynu dhaliidgaraynay inaan isku noqone jaamacaddii aan ana kaa ballan qaaday aabe waa iga diyaar waan ku geynayaa diyaar makaa tahay qaybta aad rabtid baad dhiganaysaa macni qaybta aad rabtid makaa dhaba aabba hadda ma geynaysa aabba hadda ma nin baan sheegi karaa baan ahay aabbaha baaban ahay aabba hadda adigu isbeddel baa leedahay sidaada waad qaylo badan tahay waad marunkaad adoo nagu qaylinaysaa aniga maaha cinilada keenaysa oo waxaa keenaysa markaan ku arko adigiyo yo iyo markaan si adoo khaldan arko adoo wadariiqkisi karaa maraya markaan ku arko baan anigu brogaraamka sii daynayaa ee qayladani qaylo aan u dhashay ma aho waqfid lahuma janaaxad inaan garabka naxariista kuu raariciyo anaa jeclaa aabe ee macnihi adigii baan waxaan arkay adiga oo yar luuqluuqa iyo casarada iyo wixii ka dhadhammaan la haddana wesankii waad bedeshee ana waan bedelay canaantii igu arki maysid aabe macaane iyo madax salaax iyo laabtooba aan kuu gado iyo arrimaha diinta iyo masaajidka safkiisa hore baynu isku ognahay saasaa inoo ballanaaeliy ha aniga hadda waxaan kaa rabaa maanta inaad hadda shoobinkayga iisoo samayso oo waxayga iisoo samayso xilli fiican baajaamacaddaadwaa iska sadadee hawshu waaba iska dixfadhi oo maalmahan waa khayr baaba iska jiray ood ku soo aaday haddaan waa dhexdeer ahayd oo si igeer maroortay oo qoladii kaarigii iyo wixii aan ku wareersanaa haddaad igu soo aadi lahayd waaba si kalma hawshu shoobinkaagii iyo waxaagii iyo akabaabigaagii iyo jiqiiqdaadii iyo dhiidhii iyo gadhxiirtii iyo nadaamkii iyo islidhilidii iyo tii taagnayd intaba waa diyaar aabe wax kalena waan kugu darayaao aana kuu sheegayno markaan jaamacadda ku geeyo aan kuu sheegay bas wey anigana waxaan kaa ballan qaaday inaad wixii dambe aada nagu arkin funaanad yaro igu dhegan iyo jeega xiiran iyo waxaa iyo mardambinaad ku noqotay beben mode markaan jeegala iyo waxaa arko baan anuguna jeega jeega saa ugu dhiciyo brogaraamka dhan baan dhaliid odhan oo markaas ay igu kici oo nacasdu istaagi oon si noqon oo brogaraamka sida ha iguba sheeginba
sunnaha iyo waxaan isku ognahay nidaamka iyo laabdaha waxaa ka qaado adoo islaam safka hore salaada subax waa inaad iiga horreysid aaba iiga horreysid saasaynu akhriya adduunba ku liibaanayna jaamacaddaaduna waa tii fadhi waa saxeex la saxeexay waxaan hadda ii qabanaysa aabo biri adiga biri ku anfacayaan aniga waxaan rabaa hawshan inaan kaa nasiyaan rabaa ani waxaan rabaa inaan wax walba kuu qabto aniga inaan hawshan kula qabtaan rabaa arrintan ciddii aad kaga nasan lahayd ayaan ahay aabo kaylada faraha badan iyo saxalbaxbaaba mataqaanin miy af soomaaligiiba weli kugu adagaaday saxalbax ma taqaanaa wixii qiradii way isbedeshay naqshadii way isbedeshay anigu canaantii waan bedelay oo waxaan ku bedelayaa aabba macaane iyo suuta yaandho iyo suuta deemi baan kuu walayaa iyo tartiib iyo inaan ku daadihiyo ood waxaad jeceshahay kugu anqariyo bahan bayn wada wixii hore dhiliidle mudaatada waynu dhiliid galaynay marka aabba waad guulaysane ka warhano xaafaddu say tahay oo caaladeed iyo ka warhano dhaqdhaqaaq iyo maamad hooyiyogabdhaha aabba waxaan u maleynaya maba salaantida sibaad weji macbuus u tahay oo guriga markaad soo gashid oodhan dadka waa lala sheekaystaay oo farxadda loo wixiya waa maxay baa layaa see wuxuu jiraan oo maamada cagaha loo tuutuujiyaayo may hooyo waa isku fiicannahay gabdhaha maba is fahmaynaba aniga keliya ad u qaylisa ayaga maba aragtigabdho fiican weyeaggurigay joogaan hadda waa yahay telefoonkana telefoon bay ku jiraan hadda maxaan isku ognahay inaad baritoolo kaxaysa hadii ilaahay bas wey anna waxaan kaa ballan qaaday inaan ka soo baxo hawsha yes bas weye hadda wuu ii ogolaaday maanta waan guulaystay mar hadduuba jaamacadda ii ogolaaday shoobinkana iisoo samaynaya wax walba iisoo samaynayo inta aan heerkayga ka gaarayo wax allaali uu horaba anigana ballan baan ka qaaday inaan u sameeyo farxad allay muxsinkiiyo ay tuso maanta waa gurigaanba kula imaanaya waa kii dhahaye waa u sheegayaa isagana in jaamacadda wixii laii ogolaaday odagana buuq dambe uusana dhex oolin farxad waatana maanta cid iga farxad badan ma laha okay wey dhanka kale cali danayste waxa uu ku dhex jiraa shaqooyinkiisii ganacsiga waxa uuna la xidhiidayaa saaxiibkii gafane oo uu ka sugayay markabkii siday shixnadiisa ganacsiga oo allaylehe allaylehe iyo allaylehe iyo allaylehe iyo qoodhay iyo xeraday iyo qoorad dabangaal yaa yaa alaabtii waa la soo raray markabkii waa soo baxahayaa alaab jaban oo raqiis ah oo aan maaragtay lacag aan caadi ahayn kaga dhufto horta maabaan wucuba maan wucu gafane gafane maan wucu oo weydiiyo wuxuu soo raray iyo meesha wax u marayaan iyo siday wax u yihiin iyo xaaladda iyo gafane waa nin adag weye nin adag gafane hey hallo, war, war, waa Aliye, waa Ali weeyaale, adigu haddii daraysiya wax dara badan, waa ninka la yiraahdo Gafanow, ka waran xaaladda, ka waran markabkii ma soo rartay alaabtii jabnayd ee Taiwan iyo Shiinaha aan ka sugayay, ka waran alaabtii ii waran. allah iyo wayla waa markab dhaba buuxa soo maaha bac khafiiftii iyo bac madowdii iyo bac cadaydii iyo bac guduuddii ma ku jiraan ii soo dir waraaqda alaabta aad soo rartay ii soo dir deg deg internetka ii soo geli waxaan rabaa alaabta hadda inaan suuq geeyo saacaddaa la joogaan waxaan rabaa inaan suuq geeyo dhowrka beri ee markabku soo socdo waxaan rabaa alaabta iyadoo gadan anoo lacagtii gacanta ku haya anoo gacanta ku hayaanu marka ku yimaadaan rabaa waa kugu ogaa labada xiliyood waa kugu ogaa iyo raganimada iyo dadnimada cadkaagana waad leedahay waxa la yidhaahdo hadda waa inoo bajeg wey aniga waa taqaanaa anugu iskuma daahno anugu iskuma daahno horey baan ka soo gaarsiinayaa saasaan isku ognahay ilahay yaa allayleh yaa mar markabkii haddii la soo raray
oo alaab jaban ii imaanayso oo alaab raqiis ii imaanayso waana dadkan waxa leeyahay waa alaabtayaysan baan leeyahay aniga maxaa iga quseeya maxaa iga quseeya tayadeeda haddaysan tayo lahayn iyo hadday dhacsan tahay iyo hadday baaba'day iyo hadday maxaa iga quseeya waa iga quseeya anuu lacag baan rabaa lacag ha I'm businessman I'm businessman ya saasaa la yidhaahdaa se anuu ganacsadaan ahay weeye ya anigu ganacsadaanahay ganacsadaana waxaa lagu yaqaanaa dantiisa inuu fiirsado anuu dadtadan fiirsanayaa dad baa magiciisiya iyo tanay ka dhacda iyo tanaa la keenahaya iyo waxba igama gelin wadaaddana waa iska qarinaya wadaad saficadee haday war xesho xaaladu waa xumaanaysaa reerku waa burburaya meesha waa lagu kala tegayaa hadday ogaato waxaan ka ganacsanayaa inay yihiin wax dhacay iyo waxaan tayo lahayn iyo waxaan la rabin iyo waxaan naf lahayn oo waryaa la yaqaan magacii baabay qabtay malaha danayste ha nin raga waa inu danaystaa nin raga waa lagu garan waay waa kee danay heliya wayna wala liniga ragannimo badan yaa hadaba daacad waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo wax ku bartay dalka gudihiisa waxa uuna had iyo goor u dhaqaaqaa sidii uu ku heli lahaa shaqo wanaagsan wallaahi waa yaab magaalada meelaan shaqo ka doonin ma lahan waa ku dhibaataysanaha wallaahi 20 jir intaa sana wax la soo barayay oo maanta shaqo uusan gacanta ku hayno wallaahi dhibaato waaye hadda waxaan tagay dhowr meelood oo aan codsi shaqo geystay welina waxba kama hayo meel kasta oo aan tago waa ku guuldaraysanayaa weli ma aanu guulaysan taloo madabuur baan ahay maxaa waay sidan inkastoo waddankaba shaqadiisu aysan iska badneyn laakiin haddana dhallinyaradii aan wax isla baranay badankood shaqooyin waa heleen si kastaba ha ku helaane kolle aniga maanta keligii unbaa ordaya shaqo raadinaya laakiin dhallinyarada waa iga fiicnaayeen oo iga nasiib badnaayeenoo iyaga tol iyo qaraabo iyo ehel iyo waa la daba orday aniga hase yeeshe cid maanta aan isku hadlaynayo oo aan dhihi karo hibelow kaaley oo shaqo isii ama shaqaan u baahanay ma lah marka waa inaan iska samraa bal hadda waa kaasaa bal arag cali gaabaan u tagay kambanigiisii codsi shaqooyina ka banaanaa shaqadaas anay igu habooneed ha yeeshee dadaan u qalmina booskii galay waan ka xumahay shirkadii kale maxamed weli ninkii la dhihi jiray waa soo maray maalmahan dhanaan dabaorday codsi shaqo waan ka waayey wallaahi hadda tan gaabow shirkadiisa booska ka banaan haddaan nasiib u hel waa kaasaa kulley shalay waataa imtixaanka galay saakan waxay ahayd ballanta in la soo dhejiyo dadka ku guulaysta shaqooyinka banaanaa ee shirkadaas bal hadda waaba igu dhowdahaybe aanba gala bal dadkuna waaba isoo fifiirinaya malaha isla hadalka aan isla hadlay la yaaban yihiin adduunyada weeye adduunya iyo xalkeed waxba igama gelin wallaahi waa yaab meesha waa tanaya ya shaqooyinkan dadku badanaa ay aan eego bal walaal la iga raallahaw liiska xaggee lagu soo dhejiyey idinku kulligiin ma shaqaa soo raadiseen bismillah waxa badanaaniyahow war bal raalli ahaada raalli ahaada waakan ayo waa mahadsantihiin bal aan fiiriyo bal gidaarka raalli ahaada raalli ahaada anaa idinka qaldana tolow waxaasoo dhan shaqadii ma ku guuldaraysteen waa yaabe bal aniga aan eego bal aan eego cabdi xasan gureey faarax cadaawe jibriil cabdiweli geydi maxamuud xasan jaamac warfa geydi qodax dhagax magaxii kuma jira seewayaqadatawaniyahow maxaan sameeya meel kasta aan tago shaqo malahan maxaan sameeya waniyo waxaniyow waniyow dadkan niyow la ilaaha ila allah meesha keliya aan isku hadlaynay warullaahi waa yaab ciil badanaa haddama waxay leeyihiin imtixaankii aan dhibka ogeed aan u maray shaqo maada helin
ونيو سومالي ذا عدالة رضو محيي هذا نيو ونيو والله بالله ونيو يدي كل مسيا سوكلا ينكو دعدي ورنيو هو وحان وحان كسامين واتي قدن بيسي وانا شقدن با وانا شقدن با نور رادين واتي قدن بيسي ما انت كدي بشغم الرادين دونو حقيقا مالايا حقيقا بان مالايا مرقيقا وحبر الشدي دي ككعوي واي انت هسنا وحسوب برناي والدك ويقصور فاضي مشغنا كمهرا يا قنتي والله ما يا واد ما تي دك دان دقة يا وحملنا يا بس وي حرف ديدي واكك عمان تلقى بلاو شهادة شهادة تاس شهادة وحين قنا يحقق يساحب يا لو ما هزنتي نيني كنا رالي هذا رالي هذا ونمي رالي هذا أنا يوك عسنت هاي أنا يوك عسنت هاي رالي هذا دورك على قلنيو أرمه كلا درن هذا المدرج يحاس كيس فريدة يجمع حاكله هيستا وياب من يرى ولا على يالو أنا جوا كنا واللي وريري مسكح ذي دي مجال الرقي ما أنا والبني كجورج الحاني جبوي ما نيا ولا على العك تيدي ماذا جورج يجبحه يجورا هدواي هاي مبربلاي متعجب ما كتشر كرا نكينا وابكير لا يسبق إنك لا لجر ربو يا إنك العك تي لجر ربو يا إنك لا أذاب الشيء جايبه واحد بس مكره أوجبه هدوا ولا ولا على يالو سير ما يمانت وحويرون تالي سو شيء جاي فريدة وكم السلام أرنا وكم ولا مانت الدنيا حالك هاي هاي تعرف تعيو عرين بانكو ولا وأنا سلاش كيسان سايو وحن مغلي تري قف كاس واد وقوي وأنا أساس غم هيك كاس مرة زينا كلك سلاش كيسان مرة سامي يا فريد إيه هذا وحاق وانت أنا هوس لقول هن قدم ما جرت وحن سلاش كيسان عيو نم بعد فهن سنة هم حان فهن سنة مع مركب وحوي أغلي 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 قاعد كوك جرتي أغلي قاعد كوك جرتي إن كلا لجار بعد أقت هاي إن أنا جو وحوي مسكح لدي مجلور رغي بعد أقت هاي ماشة ترى دي قصي عرر يساني ولا بسالي سام قال هذا قال يسا نبتي ورنا أنا يتحال قف كل عقد ربانو هي معنا يا تي هاي ورير رب تعالى هي معنا يا كي يقول كردي ربانو هي معنا يا كي إن إسكول كا إن مع عروت إسكول كود أنا جو يلاس هذا نبتي ورنا أنا يقصو فورست بالتالي يوم حرير كان وقت هاي ساي ما أنت وحي لقى بلا هذا تلا وما جد بيلا تاي واحد بدن بشكل تاني سو سؤال دواعي نبغى نلاش كيس صاحب كي يعني لو يدو واحد قويري سؤال بان ودي واحد قويري نمنكو محي أقول شيئا ندم مركب بدن واقرته ده بدن نوح يقول جوابي نك جورجي سلجس وعيشو قبل يسوي قيرب بدن تهايو رفشم ميران تهايو سؤال ميران تهايو تهايو وحبار ليها يستوى ميران تهاي أمبا جور دونه نك بره ليا قبا وسؤال وو سياتها هل كان فريز كوب كعرا واق محله شيء هي محاسو قوس أرض واقر كاور يسته وحبار لما جور سدوه هوش أسام مركز كتير تانو ملاين يا حالات مرة وانا حدا يدقيسه كان سيدا كويري ومن من هذه كرامين وي waxaan nin durbaantum cilaaq dalbay aduu reeragowdood markaas isuu qaawleysaa waa ku raba waa ku cadeynay waa ku madaynay wax walba aan ku siinay ma waadan ogeyn inay baris rabtay in guri kaladi laga rabo in ilmo lagu dhar reerku inuu wax walba u baahan yahay madahba ka saarna kaasi waa min adiga ku dhaamine anuu hadaan qeylo badanahay iyo hadaan meel kale soo arkoote intaba iyada arki doonta waxa tahay anaga waxa way xal sameey baa gurguray kan maanta kama socotid meel la socotid maxaa hadda waxa cusub waa garanaysa wax walba حالي مسيحن هبين هرا مسيحن هنا أدارو بلنين وين باتحاي انت الحساب تنتو ومسكح لهذا كشا غيسو بالقرية كان محاسا لسوا قشا محاسا كلا بحضا بالوحر هيركا كوسو سياسا هذا سعرا يوحا لذا هو اسلاح الله يسايا وحا هو ايه باسو قاسو وحا سكور تقبل ليلا وحا سأفكور نقون ميسو وحا هو ايش ماشا تاوحا كويا لا قرية كردي سبالا غاربا بريس بالا غاربا باد بالا غاربا كرا لا غاربا وحول بالا غاربا waxa way sheekada inta san dadkii beenu sheegay walaa haaji gibril uu imaanaya maanta uu imaanaya wartoola waa bixinayna hanana ka sugo haddii waxa way ninki haddii dibaduba joog haddii ay soo dhaafteen iyo kala ma aqaan afilbuba si taa buu wal xiraya farida i dhageyso waagi lacagta aan haystay oo aan noolaayo aan saa ku kolkolinayo gowarada aad ku socon jirteba qeyladana ma jirin hadaan la isu dulqaadanayn oo guriga aad reerka kireedana kula oran karin ma taqan naga sugo oo xilligaas waa bixinayna xilliga noo dulqaata hadda walaal wixii aan sheegaya dhabahe aniga hay cunine waxa way irsaaqad waa la helayaa lacagna waa soo saarta waxa way anaha madaxayga ciraha ka soo saaran oo daadayda gaarine hadda lacagta iyo shaqooyinka dhawa sheegayso maali walba lacag baa dhaw maali walba shaqa dhaw ta gurgaanu malihi aabahayna mare kiraala way dadkii wax kugu lahaaba ka raba dabaray ciraka ma fogaa toddoba dhashay waxaan ku yiri adiguna haysi yarayne ilaahay baa ma gnaas qof weyn ka dhigay hadda todobaadaas wali xabad ciraa iga soo bixin saddex xabo saddexdi bari oo kirada lay waydiinayay iga soo baxday mooyey xabad iga soo aniga daboolaya aniga la balamaya waa daboolaya hawshoodana meel baan u saaraya buuqaana waa yaraanaya
ما يعني حلك هو بسكو ورجنا حاج واحد وياذيك يددك العقد لها وحولها لها بنسكوك ورجنا ما دام رهك أدو المسؤول كتاعي مسؤولية دارودن يقال ورجي أنا قد دبر بانها واحد قالك اللي بجنا حقا ما يجا مسك أنا وده بعده ما دتك هيوس وديني وده بعده ما دتك وصلين الناية وسكون عن دتك واحد صبي سوي لي قدتك أنا أجهر تشوي ولا هاللي تشيله رنشري نود الغاطي حقه هوش أذان كوح الساري أذان هينا يا أنا قدتك أدي أوض صوت بصدان وقت هنا ضيع هذا معايا يا ليك وجريني وحوي قدتك أنا كره هذا حد الله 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 والله ونبل سيد الرجال كودا أنا جينا واحد ويارو حرقسن أو كمفيوس أو إسلام ما أنت قاعد كي قدام بيجار بقى إيمان إسا وحي يدن قرطة إلى هذا الشهر أنا بربرنا يا واحد كل سيا هل بعد لقول السكر دقايا هذا الكاجي من قادنا يا أنا جينا أمد إسكو وريرنا مرك واحد ويا بل أنت هني وين إسكت دكتور فكرته بل حاج رجال كسيد أودارو بل وحرادي أو وحكان أو ضدك إنه وإسكسين إنه نراهن وواحد كان هوايا أنت كلا ترى هنلاقي سوق تاسمه وترى إلا عم بعيشة ترى في عم بعنا إسي سوا أنا اللي ينول بقى في عن قبر في عم أما حاس في عم بقى كذا بيسه.